munaasabad siyaasiga loo soo gaarsiiyay isla markaan lagu soo gabagaboonayay tartankii dhinaca isboortiga ahaa ee kooxaha heerka koowaad ee degmada Garadeg uga socday bisha barakeysan ee Ramadaanta ayaa waxaa ku qabsoomay howlka guriga martida ee degmada Garadeg kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas'uuliyiinta heer degmada Garadeg oo ugu horeeyay maayirka degmada Garadeg isla markaan ay ku heliyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka maamulka wasaaradda ciyaaraha ee degmada Garadeg bahda isboortiga munaasabadan oo ahayd mid iligeertis qabatay ayaa waxaa dhalinta isboortigu ay si weyn ugu mahadnaqeen mid ka mid ah ciyaartoydii rugcadaalaha ee ka soo jeeday degmada Garadeg kaasoo qalab isboorti soo gaarsiiyay bahda isboortiga ee degmada Garadeg isla markaana ay u mahadnaqeen isboortigu sidoo kale waxay u mahadnaqeen dhalinyarada isboortiga ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ah xildhibaankii ugu horeeyay golaha deegaanka isagu dhiirigeliyo kana qayb qaata bahda isboortiga isla markaana sameeyay koox uu iska leeyahay oo isagu maalgeliyay haddaba ugu horreyn munaasabada lagu soo gabagabeeyay tartanka ciyaaraha ayaa waxaa guuleed ugu dambeeyay iskugu soo haray labada kooxood ee kala ah Alwar Ramag iyo Asli Maydi halkaas ay guushu ku raacday kooxda Alwar Ramag isla markaana la guddoonsiinay koobkii waran waxa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha isboortiga ee degmada Garadeg Maxamuud Xirsi si uu ka warbixiyay tartan ciyaareedkan bisha Ramadaan u soo gabagabowday bahda isboortiga ee degmada Garadeg sidoo kale halka waxaa ka hadlay كرسوم يسوق دحدحاديني ولي داونتو سعيد سعيد آل سعيد أيان له يلمان مسؤولين تكسر قبل صار عيارتي أنت دعوتي بقى كو دليرة نصاب إحنا لبنا كو حدا فين الكلام بوزتنا عادي هاد بنقوم هالعلمنا يجونا وايم هلك عيسو قارين وحن عادي نقوم هالعلمنا إنك دليرة ده سبورتس كهاي بعض سبورتي كها قرتي إن مركا كوب كي لقبته Ramadaan ka finalkiisii inuu keeno agabkii lagu kala gudoomi lahaa ee koobka iyo tartankaasi wuxuu ahaa tartan aad u nadiif ah aad u wanaagsan aan xamaasadiisu ay aad u sareyso si weyn looga soo qayb galay indhaha bulshada reer Garadeg ee degmada reer Garadeg kulmiyay dhalinyaraduna aad ugu heelanaayeen waxaana inoo soo qaban qaabiyay isaguna mahadiisa Ilaahay ka sokow Yaasiin Yuusuf Ismaaciil oo hadda halkayna la fadhiya isagana waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariyo dhalinyaradii baad soo xusuusatay degmadaadii baad farxadda la qaato Ramadaanta koobkii Ramadaanta oo aan guddoonsiiyo koob agabkan qalabkan sportska kaasoo aanay ahayn kii ugu horeysay ee ay jiraan qalabo badan oo soo socda oo aan guddoonsiin doono insha Allah dilaya waxaan kula dardaarmayaa dhalinta degmada inay magaalada waxay gobol kasta wuxuu ku dhisay dhalinteeda inay maladaaliyo oo laga taageero waxyaalaha ay magaraysa iyagu niyadooda ku hayaan waxay la tahay waa qodobka ugu muhiimsan lagaga bixi karo duruufaha hadda jira tusaale ahaan hadeer waqtiyadan dambe dagaalada dhaca ma dhamaadaan sababta u dhamaan waxa weeye dadkii waa wada bilaa camal dadkan bilaa camalka hadii dhulka lagu faagi lahaa waxa laga yaabaa heshiin lahaayeen والله لا شيء قبل marka waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeyn iyo sanadkii hore sanadkii ka horeeyay ahaa lama shantii degmada ahna kaftankii xulka u safanayay marka degmada Garadeg waxaan leeyahay oo keenay agabkan waxaan leeyahay Yaasiin aad iyo aad wada mahadsan tahay ku dayashana wada maanta runtii waxaan jecel lahay in dhalinyarta dhiggiisa ah meelaha ku maqan gobolada sida Burco iyo Hargeysa iyo Cergaabo inay ku daydaan waa marsare warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Garadeg